warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawacee ka dhashay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ka dhacay halka loo yaqaano degmada Garis Valley, gaar ahaana isgoyska Macaane. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab gaari laga buuxiyey walxaha qarxa ay ku weerareen bar kontrool oo lagu magacaabo Roobda oo ay ku sugnaayeen ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ka hor inta uusan gaarigu qarxin, waxaa la sheegay in ciidamadu ay ka carareen oo ay rasaas ku fureen, kadibna gaarigu uu qarxay, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadii qarxa lagu weeraray iyo dadkii goobta ka ag dhowaa ee rayidka ahaa. Qof ka mid ah dadka deegaanka wuxuu sheegay in qarxa jugtiisa ay si weyn uga maqleen guud ahaan degmada Garis Valley, xataa qarxa jugtiisa waxaa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada nabadsugidda oo aan la xiriirin waxay sheegeen in la sii hayay xogta gaarigan isla markaana la qarxiyay oo lagu hortagay maadaama uusan beegsan halkii uu lala rabay qarxaasi oo ahayd dhexbartanka jigboontiga. Laakiin inta uusan gaarigu qarxa meesha loogu talagalay uusan gaarina, sidaasi lagu qarxiyay sidaan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Goobta uu qaraxu ka dhacay waa goob muhiim ah oo bar kontrool ay ku leeyihiin ciidanka nabadsugidda, waana halka lagu hubiyo gaadiidka gobolada dalka uga imaanaya magaalada Muqdisho. Ilo muhiim ah waxay tilmaameen in ciidanka nabadsugidda 27 ee lasoo dhaafay lagu wargeliyey inay jiri karaan weeraro qaraxyo u badan oo Al-Shabaab ay rabaan inay ka fuliyaan baraha kontrool ay ku sugan yihiin ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sidaasna waxyeelada qaraxaasi lagu yareeyey sida ay saraakiil ciidan inoo xaqiijiyeen. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa wuxuu sharaxayaa sida wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray gurigii isagu uu deganaa. waxaas waa qarax hadda gurigayga soo galay, ilaahayna waa iga ammaansaday. Waa Garis Valley, khaasatan agagaarka weydo ma ka xaqeeyaa ma sheegi kari, laakiin kan ayaa gurigii soo galay. Alxamdulilah, ilaahay waa iga bixiyey, asigoo dadaba halkaas iiga dhacay, saanu iigu dhacay, ilaahayna saan iiguma gaarsiin, saan iima gelinin. Waana alxamdulilah, waxaa ilaahay kula mahadina guriga jugta soo gaarta hadda aragta adaabka naxayaba qolka ilmaha ii jiifeen. saas soo dumay jugta yarta, bis waxaad duleeladaas dhan waa firir gurigooda baxay mujada. Marka Garis Valley haddeer oo ka dhacay laba sekin ma moogin, marka qaraxa waxaa ka dhacay aan caqliga geli karin oo weyn kaliya ilaahayse alxamdulillah, ilaahayga annaga naga badbaadsamaad iskale. Qasaaradaas guriga iyo anoo jug jilibka iga gaarsiiyey iyo gabar roteyda oo asna oo maaqan armaajooyinka ay kor dumeen oo gacanta saas xoogar iyo armaajada mujada firir guriga soo gal mujadido bismillah. Armaajadana waa taasaa alxamdulillah, ilaahay gabadhaas rista oo musha oo ii jifta iiga badbaadiyey kan aniga la jugtiis ugu ekeyey ama hadda iskala lalkay meeshaas mujada. Urada qaraxana weli way kacsanta, waa taasa banaanka loo bixi karo xabada ka dhaceyso kasaxar adig yirayno. Uradan waa taas banaanka saato mujada, banaanka lama aadi karo xabada dhiriya ina maqshayn kala maaqan. Urada waa taasa mujada, hawada kuwada jirto waa maasanta. Ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan duleedka magaalada Muqdisho, waxayna dad badan aaminsan yihiin in qaraxan lagu hortagay loo soo waday magaalada Muqdisho, taasina ay tahay shaqo wanaagsan oo ay qabteen ciidamada loogana mahad celiyo. Tii oo ay dheertahay in ciidamadu 27 ee lasoo dhaafay howlgal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ay ku soo qabqabteen dadkii ugu tirada badnaa. Khadar Cabdiraxiin, Ibraahim Shabeelle, TV Muqdisho. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.